اكتفي. حكم العفوية كل شي حيحسوس نو حكا استبدو الكينيو لما الحال كانو رشوس حوغ حوغ يستا. حكم العفوية كل شي حيحسوس نو حكا استبدو الكينيو لما الحال كانو رشوس حوغ حوغ يستا. دقن كلي هاي حولها كن المي هي حافة لا وبرنامج حوتو حجنا ذا قرصون سحال ورستي. يركا دقن كلي هاي حولها كن المي هي حافة لا وبرنامج حوتو حجنا ذا قرصون سحال ورستي. waxaan ka warqabnay inaad muddo 2 toddobaad ku dhow inaad ku maqnaydaan bari gaar ahaan gobolka Sanaag iyo muddooyinka ugu dambeeyayna waxaad u badnayd wasiirada ku soo noqonaya gobolada bariga Soomaaliland. ugu horeyn ujeedada aad u tagteen gobolka Sanaag bal naga war. bismillaahir rahmaan rahiim waxaan taa muddo actually dhowr iyo toban sano ayaan ku maqnay bari. waxaanu ahayn أفر وزير وحن وصل بيري لو وزير أكله وزير كعدالة دوسنا أرجابه نوبيمي حسين أحمد عيديد يو وزير كعافيماتك ورنتي تيم دانو عافيماتك وبدي المدانة سلبان إيسا أحمد أما حقلة توسية لو يقانو أن أنا قفت تيد أخرى وحن وصل عني كنتي حول قرن حول قرن و aanan duuninayna ka hadalo arrimo badan ay ku jiraan oo waxaan ku dhahday ay tahay midaan madaxweynaha aan kula hadlay. inta kale waxaan u soconay waxa weeye deena sidii dadku walaalwoobi lahaayeen. waxaan u gaarnay meelo fara badan xagga xeebta oo dhan waxaa iyaguna noogu yimid meesha 10 meyer oo 10 meyer ee magaalooyinka ugu waaweyn wadanka ahaa. runtii mishankooduna uu ahaa sida ay u socdeen inay cadeeyaan waa adduunweynaha u sheegaan ceergaaba inaanay ahayn meel la isku haysto. marka ceergaaba waxay ahayd labada weekend joognay dee wufuudda isugu timi meel weligood inaanay isugueyn ayay ahayd. wasiirada qaarna waxay sideen dee howlahooda ah oota caafimaadku meel walba ay dhigeen aadna loogu mahadnaqayay wasiirka caafimaadka. wasiirka cadaaladuna gobolkii ayuu ka furiyey xarun gobol oo cadaaladda ayuu ka furiyey. anagu waxaanu tagnay ilaa Carmale meesha la yiraahdo ilaa waxaanu tagnay Carmale UBE Chideli Kulmiye Dayaxa maxaan ku yiraahday waxaanu tagnay xagga xeebta aanu ka daadigno ilaa Mayr Xiis maxaan ku yiraahday Gudmo Biyacas aanu sidaa u soo marnay iflaan kaga soo dhacnay iyo de of course ceelif weyn iyo garaacadab iyo jiida iyo maxaan ku lahaa wadadu ay marto. arrinteedana waxay ahayd inaanu kow u kuurgallo gobolku dee agabka uu u baahan yahay baahiyaadka uu u baahan yahay ama adeegyada uu u baahan yahay inaanu kala bari iyo xeebta iyo oogadaba inaanu ka howlgallo. qaybta kale aanu ugu weyneyd aanu doonaynay inaanu waxay ahayd arrin kuntii aanan ka hadlayn arrintaasuna waa arrin xagga security iyo howlaha ku saabsan madaxweynaha ayaanu kala hadli doonaa. wax weynina waynu uga qabsoomay arrintaas laakiin faahfaahinteeda waxaanu madaxweynaha un baanu ayaanu kala hadlaynaa.
ما دام يا أخي بس رب ضاني أي كوتشر أي تاي أي تاي وحنا نوارك إني سعدالك يجي سعدالك أنتي وحترها إنه هادين حوالبا مركل لقيه أبو وحنا كله عنو سؤاله إن اللي هو ديني تدك وتد وحاي هاي كفر أحسن دولة نمدو ده يو ما تحال ده أرجابا يمرسو وضع الرجال اللي هي العقبة لغورنا وحق البرلمان هي العقبة لغورنا كنت هو واحد من السيب ترى تدكوا حين ويديني وفي الكوار ما يبلغ مسا وهي حلور رنتي حلور رنتي يبلغ قادين هي كتيران أنا قلنا حن في النيرة أي نوشي النيرة لبضو ويجو ضبيه قلب كيويمي محن كل هذا ماشاء الله هذا تشبوتي لقسو قلبين دونه ولا كين دونه وضعنا على سلخ ساعة وبلغ دونه وراكن إمك أقوليها معارض كلية هين وضدي على العقل وقعنا هنا. فرنتي دارين أنا جا أنا جاي عبين. عين قلت لكن دفك تمرد السومالي اللي نقوله يدي بدب. أي واحد كقص لي أنا ما لا يعبين هين. أي تحي. سببته حوي حنا ولا يعبين. تكو ويكسر هرشي دين قوليها معارض كوضد. معني تقول رسالة عشور عشور تهلاو دافو. ويكود قلمي أنا عشور تاس. waxaan ku raadinayaa in aan loo dhaafino macnaheedu waa wadadu inaan dhismin intii dhana propaganda iyo dacaayad ay meel walba marinayeen inay maxaan ku raadinayaa wadadu aan dhismin tan ugu dambeysay maanta ay leeyihiin lacagti loo uruuriyay ba maxaan ku raadinayaa baarlamaan geey loo adeegsadeen dawati ugu dambeysay oo ah runtii de qof qosley iyo qofte yani waa maskax caqli leh waxa ku hadasho runtii maaha waxaan noocad oo yacad oo aan madaxweyne Soomaaliyeed u sheegaya markii oo ilaa intaas maadaama ay ka soo horjeedeen hadda oo lacagti jamhuuriyadda dadka jamhuuriyadda Soomaaliland ay meel walba ka ururinayaan ay tahay marka ay yidhaahdaan lacagti baa la cunayo baarlamaanka iyo loo adeegsado oo siyaasadu maxaa ku dhaca siyaasadii markii laga bediyay ee baarlamaankii ay maxaa ku dhacday ee laga hawlgalay qodobka ah waxaa laga lacagti baa la qabay macnaheedu waxaan u arkaa inay doonayaan in dadka jamhuuriyadda Soomaaliland ama gudahiisa ama dibadiisa ha noqoto inay wadada curiyaanto aanay lacag bixin waxaan leeyahay mar haduu mowqifkoodu ahaa markii horeba inaanay wadada aanay dhismin wadadan markii dhexaan ahayn wadadan inay dhismato maantana ay doonayaan inay suurtaagaan oo sida qura isku hortaagi karaan ay tahay inay been ka sheegaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dawladda waa ilaahdan lacagti baa loo ogeysiiyey waxaan leeyahay ummada jamhuuriyadda Soomaaliland waxyaabaha noocaas ah ee aan milgaha lahayn ee aan munaasabka siyaasadda ku ahayn ee aan mas'uul qeyr mas'uulnimadu ku jirto inaanay u dhigtaan ayaan maxaa ku dhahay ummada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa la yiri war jiraana cakaaru imaan doona wadadan waa dhismaysa lacagteeda wixii la soo shubayna waa loo hayaa dadka kale aan weli wax soo shubinna waxaan leeyahay hadalladaas yey idin dhageysan iyo hadhageysanina wadadaas way dhismaysaa way bilaabmaysaa waana laga shaqaynayaa waana dhismaysaa biidmillaahi kariim iyadoo kombliita ninka wax kale doonaya inay joogsatana dhulka ay wadadu marto dadka ku nool ee faraha badan ee ilaa burco ilaa ceer gaaba ah dee haw sheegaan horaan u yiri dadkaasi food kama rabaan wadadan dadka halkaa degan food kama rabaan ما دام أي مانع تنخربان ودد عريامية ويحوق جودي وردن سوقي وإلهين وحن ملقيه ما مسكوتشون وددي بقى العكس هذي محقر هذا اللي كان بين قرينا يا حاشا لله ما قبطنا ورجع ودد كوه ولنا إلى يوروب مري وان كم ضحى يحبلها إيوه أنت كليج مهريد سومالي لأن ملول بالعكس قرونس يدي بدك قرونس هذا القبط معها وهذا لين عندنا ولاهين وسياسة مثل كبحسن وأنا مد aan qabay inay ummada jamhuuriyadda Soomaaliland maxaa ku dhacay ay tahay inay ka war hayaan waanay wax inay xusaanba aan ahayn
مدافوي كل شيء هاي حسوس نو حك استبدل كنيو لما الحال كان رشوس حوغ حوغيستا مركز كوبرمير كان مريني قبل كسناك هنتي وحوها مدقولة واي كفر حين هذا عافمات كتها وسيرك عافمات كنادي أنا أقول مهضم قوي تيم كيل السعودي أمي لبضم يلي مشروع بانو حينا عافمة هذا أنا خلي سنة آدي هذا بانو أقول مهضم قينا ومدى قبل كذا السنة كنا قلنا يا بري يقولك وش شيء يعني أنا تقني ما الأول بنوان اللي وصلوا له تذكر إيش بوريد السومال اللي أنا يدو لديه ده آد بلو تاجر سنين هي وضع ركتب فرضه يرجع محاكل هذا يددوينه مقالة والبا سيدا إنه وصلوا يين حالات إنه بتقليه قبل كسنة جي مقعد عارين قابو صور نقصي حالة إنه بتقوليو قبل كسنة جي مقعد عارين قابو دكنت الحمد لله وحالة دكن دت كيد وحويس كم حيان وحوي هدي وحشرين إنه وحوي وعرنت عرنا عن متحونا هكلا هذا إنه لكن وحنا كغني من نبض وحنا وقوت غني النبض وحوي عارين قابو مقالو يك كلو أيوم بلمتا وده هدي ما أنتين وحير كده عن وحنا قالوا يك كلو وردم بقى هو كده عن ما أدوينه وردم بقى لكن وحنا وضع تغني عنو تغني قبل ده كده أي كوضع أي كم دي سنين حاجة نبت قليه ده وحياه بها يو بهينه واي تحي حاجة إذا ما ذي وحياه بها سنة أنا كا وربحنتي ده إنه مدحوينها سين دونه صح لكن وميل نبت قليه لي ورنتي أي تحي أنك دوينين مقالوين كلاي قبل الله حقس الحقلك ضدك كور ضدك عاد بيسود حقلان حقاس ومقالو ضدك عاد دقيه ولا سبع وعاد بلا سود حقلي ما حنكو ده ضاي دانو وحنو ما أنا أرق ضدك لا بحسن ما أنا أرق ما حنكو ده ضاي ضد صحية وح شخصيات كبحسن وأنا أرق نمشي لكن بيله ودقيني بيله وقدم بعدقين ضدك عفرون بوها استانة إلى طوم بيله وكل نوع قبل كاتكين وحن قبلنا ضد كعسوني ضد ديهين عددة إن يهين ضد رحمة إن يهين ضد دم يدون أي كده حيسود نقرة وضع سعرا نبت قليدو ديو ونا جودنا حضي وحكد من يهين يبون كشقينا يا عطسنا يا ندولد واحد من إن خلاص قيسو برنامج حيسلة وبرنامج حيسلة وبرنامج حيسلة وبرنامج حيسلة أوكي ما كان أصلاً نقول مجالد برع ما توريس كسين صقارة تيفي كقرن كسمالة إن مجالد تنبرع صور نوعية بتكهستة والله ما كهستة مجالد برع مجالد عندك عادو قرن يوي سكولي ده أنا عندك تي فاملي أهان ده نحوق ده قرن هاي وحنو هستدي مجالو مجالو إن كسمالة الآن مقع كله والتاريخ كله وعانا ومحاكم كل هذا هالبوليس ومان اللي انكاء ايان صور كان كايستا اي تحي وحنا كو سوكر ده انا دي كله انا وانا براعه وقبران وانا محاكم كل هذا يعني تشيرين لكن وحوين انا يحين اللي قهو القليل وحا كو سوكر ده محي ساعات بسر ده وحا كو سوكر ده وانقبا برعد يعني وبرجان شوقي عيارتوي تقالمه ما نكون أقول صح عيارتوي يوم قالوا صعته أيام كوا قام صح دلني يا رب يا رب يا الله قيبي كم أنا أقول صح وحنا قلنا دلني يا رب ولا لا أح ويجوا كلا وضع بيلا حدنا صاحبة صح ومر بم مقال هذا مال سرعة وعرف ما إلا ذاك سوكر لي وأنا برعكو وين وحنا قلنا مقال ذاتك ووين وديجوا ناس نحكله oo furco meel wasoo wada jeeday haday horumarkeeda tahay iyo maxaa qoraday iyo waxa iyo waxa
ciyaartan adey iyo kubada cagtaana de aan ka ahay Soomaaliya oo dhan ila tiin kala baxnay Soomaaliya ila Somaliland burcud ciyaar rag ciyaar ah ay ahaayeen rag de qiimo iyo qaylo oo mideysan oo de Cabdixanaaq iyo rag baa jiray jiray ciid oo sax oo Allah uu naxariistay Xariir Cabdixawaale ragii de burcud aan ka ku ahay ayaa garanayay oo de garoonka la soo buuxsan oo waxaan de maanta socda aan ahayn hadda wax ku soo biirmeen daarima ku soo biirmeen si daradii jawaarimaha ins waxa weeye maanta dowladu waxa shaqtay madaxweynuhu gudi oo arinta burcud saaray dowladu ay falfal ku tahay inay maxay tahay arinta burcud aad uga qayb qaadato in magaalo madama ay magaalo saameynteeda leh marka waxyaabo cusub yimaadaan in way waxaan ahay in arintan ila sideed wasiir waan haya ka hadlay rag kale xisbigiina talada haya kamid waan haya kuwa mucaaradka abwaano odayaal arinta waxa muddeen loo soo jeestay in madaxweynuhu uu maqlaa marka hadalkaas sheegisay ka wiimi mas ma warbixinta sidaan u ba ku darsan gudida mise lagu dhawaaqay insha Allah aan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland muddeen Ahmed Maxamed Ahmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku gudibu sameeyay wasiir ay tahay oo arinta burco ka hawlgala anaguna waa nagii soo marnay inkastoo ragga qaar aanay hadalladu ogin aana jeclaysan burcadii gani laakiin runtu ay tahay way dhaaftay waqtigii wax laysu qarinayay sax wax waliba waxay ku wanaagsan yihiin qalista absolute iyo sabta anagu dan baanu ka leenay burco danta aanu ka leenay muunbaaba hadallada wada gana naga keenaysa mid aanu ka tanaasulaynana ma waayo caruurteedii baa dee ku jirta caruurtan shiidaysa magaalada waa ubadka yagiida waxaanu doonaynaa in barbaarintooda ay noqoto inay yihiin dad walaala ah oo wada gashay oo dalkan iyo dalkan mustaqbal iyo aayo ku leh inay yihiin ayaan waxaan ku dhahdaa naga go'an cid wax kale gelinaysana waanu ka aqbalaynaa ama aanu ka dhegaysanayna ma jirto marka madaxweynuhu gudida uu magacaabay way taallaa talo waxaan ku bixin lahaan uu deero burco waanu saragnay dad badan baanu iska aragnay oo dhinacyo badana waxaan jecelay inay howlahooda sii dhamaystaanba oo waxa yeeray jira iyagu isaga garaabaan oo ay ka howlgalaan oo ay meel isla dhigaan anagu kolley mar walba waanu imanaynaa laakiin waxa wanaagsan oon reer burco kula talin lahaa weliba hadday cuqaashooda yihiin iyo hadday waxgaradkooda yihiin iyo hadday odayaasha yihiin iyo hadday dhalinyarada yihiin dadkan waa dad walaal ah waa kuwii wada dagaal tegi lahaa ilaahay naguma keene waa kuwii qaranka difaaci waa kuwii meelna ku wada dhiman lahaa meelna dhif iyo dheefba dee wada qaba weeyaan waxaan waxyaabaha soo ifaafbaxay ee burca ka jiray ee aanu maalinta dhowaad ka hadalnay arrinaanu ka tanaasulayna maaha burco waanu walaalayn iyadoo qura maaha meel alle meel kastoo Soomaaliland wax ka jiraan waxaanu doonaynaa inay dadka wada degaa wada noolaashaha ilaaliyaan oo ay qadariyaan walaaltinimada laysu yahay iyo raxmnimada iyo ixtiraamka iyo dadka caruurtuna ay noqoto caruur qarankan anfacda mustaqbalka anfacda oo u barbaarta oo lagu la baro inay dad wada dhibanaya yihiin inay dad isku dooni saaran ay yihiin برنامج حيسله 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 وبرنامج حيسله حيسله سوان لان ارمه بدن عدو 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 يبدن باكو خيران ارمه بوتل كسودو واد ارك ها iyo ninki loo doortay wuxuu aan qurbaha wada joogi jirnay laan laas aanood faatiha lagu soo celin maayo lagu xoreyn maayo xabad baa lagu xoreyn xajabaadaas ragga ku socotaa waa ragga Soomaaliland iyo ragga reer laas aanood
maanta meesha degan ee magaalada ka socoto ayay doonayaan inay maxaan ku raadahay fad qalalo galiyaan reer Soomaaliland meel kasta ay joogan inay duulanaada noocaas ah iyo jabaadaha noocaas ah ku soo maqan inay u fahmaan inay iyagu ku soo socoto ayaa loo baahan yahay oo qarankan in badan baa u dhimatay inta maanta nool ay gartaan yaani waxa ku soo socda una diyaar garoobaan kana hawlgalaan taas ayaanan waxyaabaha caynkaas ay jiraan ayaanan nin reer Soomaaliland ku nool cid alle cid uu doono ha noqdo aanan uga aqbalayn ama aanan kaga xishoonayn ama aanan kaga habranayn inaanu nahno war ka daaya qaybsanaanta caruurteena iyo ka daaya dadka kala qaybinaysaan dadku waa dad walaalee waanuna imanaynaa anagu reer Burcana waxaan kula talin lahaa inta aanan iman inay hawlahooda sii dhammaystaan oo caqliga wanaagsan shaqeeyo caqliga wanaagsan oo shaqeeya dadkan waxa waxay isku haystaan ma jirto haddii wax jiraan inta la isaga garaabo dee la fahmo waxa wey ku geydaaman jamhuuriyadda Soomaaliland la fahmo waxa aanu la qeylinaynaa waxa ay tahay dagaara inaanan kala haynaano ee waxa aanu doonaynaa inay tahay dadkanu ilaa silac walow yacdo ku nool ilaa kalaas qore ku nool ilaa kalaas caanood iyo halkay ciidamada joogaan gambadhe jooga dadkaasu ilaa buu xodle waa dad walaalo abaan anagu qabna inaanu walaalaynaanu la doonayna inay nala qaataan dadkeennu macyaanu doonaynaa mid aanu kuga habranaynana maaha waana arrin madaxweynuhu saaray waanuna ka hawlgelinaa sida aanu u hawlgelin karo gabagabadii saashu dambe carabkaagaad ku rufatay cabdiweli inaad qaxagaawada joogteen cabdiweli waa madaxweyne cusub ee Puntland xalina waxaan arkay xisbiyada mucaaradka ah oo qaar aad si aad ugu jawaabayaan in Soomaaliland oo qarin 20 jane jiray cududdiisa in imtaanad ciidan iyo cudud carbinayay in maxad cabdiweli maanta halkan luqad dad kula hadlayaan waxay noqonayaan wallahi cabdiweli de Soomaaliland muwaarak nin qurbaha joogay buu ahaa waxaan lahaa shaqaaqada aad ka wado gobolka alsoo maanta xayeetii midhaheeda aad heli doontaa arrimu si aad moodaysa maaha annagu waxaanu jecelahay walaalaynta inay dadku walaaloogaan ayaanu jecelahay laakiin haddii xuduuddeeda lagu soo xadgudbo ilaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waana ku habaleynayaa xisbiyada mucaaradka hadday ka hadleen arrintaa aad iyo aad baan ugu habaleynayaa waa inuu ogaado inaanu xisbi mucaarad jirin markay timaado madax banaanida Soomaaliland iyo xadgudubka xuduudaha Soomaaliland ee ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland ay meel wada jeesanayso waa inuu ogaado in ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland aanu ciyaar ciyaar aanu ahayn rag la baqsanaya ee waa rag naftooda horeyaala una horeeya maxaan ku dhahdaa sidoo qarankan u difaaci lahaa xuduudihiisa waanu dhadhan doonaa dacarta hadduu dee doonayo annagu laakiin nabadgelyo ayaanu ku baaqaynaa hadduu nabadgelyada qaadan waayo hadduu saakimi waayo sidii ma garanaysaa ninkii wuxuu yidhi faarax nuur hadduu saakimi waayo yaa waanu naqaanaa dee waxyaaba badan oo annagu aanu u samaynay xagga nabadgelyada ayaa jira hadduu laakiin ku saakimi waayo isaga iyo afarta la socdaaba siday ku saakimaan waanu garan doonaa oo waanu naqaanaa midaan cidna ka baryayno cidna uga habranayno iyaduna maaha waayo ciidan qaran baa noo jooga ummad reer Soomaaliland ayaa noo joogta oo aan u labalabaynin markay timaado maxaan ku dhahdaa hadday moodayaan maalmahaan siyaasadda iyo markaanu murmayno oo xagga siyaasadaana isku hayno inay Soomaaliland kala muuqafiyo taagantahay waa arrin siyaasadeed laakiin markay xuduudaha iyaga timaado iyo madaxbannaanida Soomaaliland waan bidaanu meel lagu soo wada jeedno laakiin dimuqraadiyadda aqaldaysa waan filaya dimuqraadiyadda ay Soomaaliland ku caanamaashay iyo maxaan ku dhahdaa muranada iyada aan weligayaga macaanka ku ahayn ayaa cabdiweli maxaan ku dhahdaa qaldaysa waanu dhadhabin doonaa hadduu nabadgelyada iyo wada noolaashaha dadka jaarka ah uu dayn waayo bala waxaan kaaga qaaday inuu maxaan ku dhahdaa u dhadhamiyo waxa uu ku doonay waad mahadsantahay istishaaraha SLNTV
ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliya meel kasto ay joogan isbaanan u diyaarnay qaysal qaadayo magacaygu waa deeg dhirran Soomaaliya qabankayga cadceeda iyo waxaan dhaxanta ugu dhigaa ka habasho iyo waxaan ulka ugu jiraa xilkilay dariyo kutabkan dhowraya dibtayda ma moganiye dhalilba dibtayda ma moganiye dhalilba diidaya halkan halkan ulashiyo dhulkayga intan intan ulashiyo dadkayga dibata cidila doonta dhirbaxada aan ku jiro halkan halkan kulashiyo dhulkayga intan intan kulashiyo dadkayga dibata cidila doonta dhirbaxada aan ku jiro mayel kama waaqsanayo intan intan kulashiyo dadkayga dibata cidila doonta dhirbaxada aan ku jiro mayel kama waaqsanayo